السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أرديد شرفت له سودو هذا ما شاء الله وصلابتي رمضان مبارك وحرجينا دمانتين إن عافمات الغفتان سلام الله good so ما تهل كان حينو هيا وذا الشكيس حيسبدا ودحمر يويل يقبر conversation about رمضان okay so conversation كان مقروح ودحمر دونا ويل يقبر سمرك ويل يقبر وذا الشي waxaan ka wada hadli doonaa wada sheekaysi oo Ramadaanka ku saabsan. So insha Allah waa 10 aad iyo aad u xiiso badan. Insha Allah si fiican loo soo dhawaaqo ee sheekada say u dhaco saado aan leedmo muqaalkan insha Allah noo la gareeya dhiirigelinayaa inoo tahay si markaas arday badan oo u baahan luqadda inay bartaan oo muqaalku gaaro. Good. Okay, wiilka bilaaba sheekada wuxuu dhahay boy ayaa wuxuu dhahay good afternoon my sister. How are you doing today? Good afternoon, my sister. How are you doing today? Wuxuu dhahay galab wanaagsan walaashay. How are you doing today? Maanta sidee tahay? Okay, girl. Sasano dhaqa, okay? So, God waxay tiri, good afternoon. Galab lamid ah. Good afternoon. Galab lamid ah. I am doing good. I am doing good wa fiicanahay. Okay boy, wiilka ayaa wuxuu dhahay what are you cooking for us today for iftar? What are you cooking for us today for iftar? Maanta maxaa inoo karinaysa anaga, yaani afurahan maxaa inoo karinaysa. Okay, so dumaan waa gabar la dhalatay ama bi gabar ay qaraabihiin oo xaafada la joogto. Okay, good girl. Gabadhu waxay dhahday I am not ready to cook for you guys. I am so tired. I am not ready to cook for you guys. I am so tired. Waxay tiri I am not ready, diyaar uma ihi, to cook for you guys, inaan idinka aan wax idin kariyo. Okay guys, wiilasha, okay, la idinka wax idin kariyo diyaar maanta uma ihi. I am so tired, aad baan u daalay. I am so tired, aad baan u daalay. So artaas waa silent. Okay, tired. Good, wiilka wuxuu dhahay why do you say so? Why do you say so? Maxaa saas u tiri, yani maxaa u tiri waxba idinma karinayo. Okay, girl, gabadhu waxay tiri I am tired of cooking iftar every day for almost 2 weeks now. Waxay tiri I am tired of cooking iftar. Waan ku daalay karinta afurka every day, maalin walbo, for almost 2 weeks now. Ku dhawaad laba isbuuc hadda, yani waqti hadda la joogo ba waxaan karinayaa muddo laba isbuuc ku dhawaad ah, waana daalay karinta afurka. Saasay tiri gabadha. Boy, wiilka wuxuu dhahay if you are not ready to cook for us then we will inform mom and dad. Wiilka wuxuu dhahay if you are not ready to cook for us, haddii aadan diyaar u ahayn inaad wax noo kariso, then haddaba we will inform mom and dad, waxaan u sheegaynaa hooyo iyo aabo. Inform waa u sheegitaan in qof wax lala socodsiiyo. Okay, sheekadu waxay xiiso badan tahay, qaybta xigtaas la aragno. Okay girl, gabadhu waxay tiri go and tell them you didn't hire me to cook for you. Waxay tiri go and tell them you didn't, or you can say did not, alaga soo gaabi. Okay, you did not hire me to cook for you. Waxay tiri go and tell them, ord oo u sheeg, yani waalidka or u sheeg hooyo aabo, you didn't hire me to cook for you. Okay, ma inaan shaqaaleysiinin in aan wax idin kari, yani shaqaale idin ma ihi oo wax idin karinayo. Boy wuxuu dhahay you will see then, haddaba waad arki doontaa. You will cook by force, qasab baa wax inoogu karin doontaa. Saas uu leeyahay wiilka. Okay, so dabcan waa gabar xaafada laga yaaba inay wiilasha ay ku badan yihiin, waa keligeed ay gabar ka tahay, so ayadana way ku daashay hawsha guriga ay qabanayso.
Good. Gal, God hetri, over my dead body. Over my dead body. Let's see if I will cook by force. So over my dead body, wa phrase hawaii oo macnaheedu uu qarsoon yahay, yani waxa aad eegsan kartaa marka aadan waxba aadan rabin inaad qabato, yani waa dhaar ahaan oo kale waaye. Okay, yani waa ta aan dhintaa oo kale waaye, yani intaan idin qaban lahaa waxaasoo kale inaad dhintaa ayaa ii roon oo kale. Okay, so over my dead body. So waa phrase oo ka macnaysan tahay yani dhaar ahaan waa inaad dhaarato waaye. Okay, good. Yani waxaas inaan qabto waa habeenka xalay u tagay oo kale waaye. Let's see, waa isla arki doonaa, if I will cook by force, haddii aan idinka qasab waxaan kugu karin doono. Okay, boy ayaa wuxuu dhahay, other girls normally cook every day at their home, so why not you? Wuxuu dhahay wiilkii, other girls, gabdhaha kale, normally cook every day at their home, guryahooda maalin ala keeno ayay wax ka kariyaan. So haddaba why not you, adigu marka maxaadan saas oo kale aad u samayn karin, yani maxaa uga duwan tahay oo kale waaye. Okay, gal, gabadh waxay tiri, if I decide not to cook, then no one has the right to force me. Waxay tiri, if I decide not to cook, haddii aan go'aansado in aan waxba karinin, then haddaba no one has the right to force me, ma jiro qof xaq igu leh in uu iqasbo. Okay, yani haddaan wax karinay iyo haddaan waxba karinaynin waa mid aniga iga go'ayso waay. Okay, boy wuxuu dhahay, we are regretting to have you as a sister. We are regretting to have you as a sister. Waan ka shanlaynaynaa in adiga aad walaal inoo noqoto, yani gabar inala dhalatay inaad inoo noqoto aad baa uga shanlaynayna. Saas uu wiilka leeyahay, regret waa shalayto. Gal, gabadh waxay tiri, I don't mind of your regret. I don't mind of your regret. Shalaytadaada waxba igama gelin. Saasay tiri gabadha. Boy wuxuu dhahay, we have to discuss this issue with other siblings after we break our fast. We have to discuss this issue with other siblings after we break our fast. Wuxuu dhahay arrintan, we have to discuss, waa inaan ka wada hadalno, this issue, arrintan hadda taagan, with other siblings, waxaan la tashanaynaa oo aan ka wada hadli doonaa inta kale oo inala dhalatay siblings, oo walaalaha kula dhashay, wiilal iyo gabdho isku jira, after we break our fast, marka aan afurno kadib, arrintan waa inaan ka wada hadalno. Okay, gal, gabadh waxay dhahday, I have the same soul with yours. If there will be no schedule. Okay, so halkan waxa laga rabaa no. Okay, good. If there will be no schedule for cooking, then don't count me there. Gabadh waxay tiri, I have the same soul with yours. Okay, naftiina oo kale ayaa aniguna leeyahay, soul waa nafta. If there will be no schedule, haduusan jadwal uusan jirin for cooking, jadwal wax lagu kariyo yani la kala tokesba marba qof uu kariyo, haduusan jirin, then haddaba don't count me there, haygu tashanina. Don't count me there, haddaba haygu tashanina. So marka wada sheekaysigaas wada sheekaysi kulul oo wiil iyo gabar wada dhashay dhex maraya. Okay, so insha allah waxaa rajeynayaa inaa wax badan aad ka faa'ideen oo waxyaaba iska caadi oo dhaco sida wadahadalkaas uu dhacay, insha allah kusoo cesho. Then waxaa rajeyn doonaa in aad xifdin doonto oo aad adeegsan doonto waqtiga aad markaas munaasabka ah. Okay, so insha allah muuqaalka noo laa garee siina sheegaree muuqaal xiiso badan wada sheekaysigaano kalena insha allah waa soo diyaarin doonaa haddaad ka hesheen commentiga igula wadaaga. See you again in the next video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.